هل جماعة هذا اللالي أو كمدة سياسيين تدقان كصومالي ده أهنا نين سوين ولا صعدة علادة كالوسان قلبات كقبل كستي أو خبير كو أرنتا علادة يدقال كهلك كسو باللابطي إيو سيدا أي وحس عدان ودن أيا شاقين وشاكي كغبو هشيس كمالي نمدي شالي تطلوغة نواقي مغالة ده دي سبابة لغو شاقي إن لغو دمية علادة ودحيسي عنفر إيو صومالية هذا الله أي وح أشيء إن أيسن رميسن هينين وح هل كاسي لغات أواقي حد أي سد الله شيء رون أتهاي وابن سود وين هين لكن مر رميسن هينو وحنا أنا رميسن هينين إن بدن أي أنو أرجني بيرهدي هذا الله سد إنه كلا لما عني إيو هشيسيو وح لغو شيء وح كهرجلي أما كفلين مجرو هذا نو أرجنو إن وح سفلي أوكلي أي أنو u arki lahayn in wax la qabtay waxa uu sheegay in aan marnaba aqli aysan ahayn in dad loo diido guryahoodii iyo qalladoodii in ay degaan oo sidii looga barakiciyay ay ila iyo hadda ka maqan yihiin anagu guryahanagii iyo dhulkanagii ayaanu rabnaa ee colaad iyo wax kala toona ma rabno hadii cadaalad ay jirto oo wax san laga wada hadlayo waxay noqon lahayd in la yiraahdo dadkaasi dhulkooda laga barakiciyo lagu celiyo balse hadda in sheekooyin dhaadheer oo aan salkooda iyo dhammaadkooda la aqoonin la soo saaray wuxuu yiraahday ma aha waxaan boqolkiiba boqol u arki karo in uu yahay wixii loo baahnaa si kasta ay noqotaba bal waa aynu sugaynaa mar walbana waxaanu shaki ka qabnaa heshiis kasta oo canfar lala galo hadalka aadan allaale ayaa waxa uu ahaa sida tan isaga oo BBC-da ay su'aalo ka weydiisay heshiiskaasi waxaa jirta mahmaan Soomaaliya oo tidhaahda damaan gartaa waxay ka dhigan tahay waxaas oo runa oo dhaba ayaan gartaa xilliga heshiisii caynadana badiyaa way dhici jireen kol iyo laba iyo saddex maahayn anagu iminka waxaan odhanaynaa uu waxba hagaagay maalinta aan garanno marka aan ogaano heshiiskaas oo qoran uu la leeyahay dadka magaalooyinka ogii baan ku celinaynaa reerihii miyigura banankoogii bay baaqayaan kolka la yidhaahdo umbaan u aragnaa heshiis jira oo dhab ah inta ay tahay wax deed maamulka soomaalidana lagu qasbayo oo heshiis baan nahay dhacda la leeyahay anagu uma arkayno heshiis heshiisku waa marka la ogolaado in magaalooyinkii dadkii lagu celiyo dibudajir loo sameeyo dowladda Itoobiya iyadaa kolka horeeta dhinaca la safatay oo way cadayd oo annagii hore u sheegnay marka dib u dejin loo sameeyo dadka ay dowladda Itoobiya tidhaahdo dadkii magaalooyinka laga soo barakiciyey dib u dejin baan u samaynaynaa kolkaan baan u arkaynaa arrintaas inay run tahay taas waa kow dadkii miyiga ahaa ee baranka laga soo siiyeyna marka la ogolaadeen la yidhaah xoolo dhaqatada iyagana ceelalna waan u qodaynaa dadkaasna inay dhulkoogii ay xoolahoogii iska dhaaqaan wixii xoolaba u haray ilan xoolahana waa laga boobo oo laga dhacay dadke yaan anagu odhanaynaa heshiiskaas waa heshiis daba haddaan ka dhexgalo aadam heshiiska labada masuul dhex maray hadalladii halka laga jeediyey waa dhegaystay soomaan hadalada waan dhegaystay maxaa kaaga soo baxay marka oo waxaa iiga soo baxay wax weli aan kala cadayn wax cad kama arag halkaanu maxaykaan marka waxay rajay xumadaa ka muujinaysaa kulamo caynkan oo kale horey u dhici jiray miyaa waa ku hungowdeen kulamo caynadana hore u dhici jireen kol maaha laba maaha saddex maaha afar maaha horey u dhici jireen waana ku hungownay unbay ahay xilliga anagu waxaan u arkaynaa uun in dadkeega la kala daadiyo anagu magaalooyinkeegii baan ku joognaa waxa qudhan dowladda Itoobiya aan weydiisanayno afartana aan ka leena afaray war aqaladayadii isaga baxa uu ka taga dowladda Itoobiyana waxaan leenaa waa war dadka guryahayagii ka saara aan ku noqono balankeegii xoolahaya waa dhaqaan intaa hadday iyadu samayso quman hadday sameyn weydana annaga dee wax aan ku qancayna maaha ilaa inta qofka u dambeeya uu naga dhimanayo anagu dhulkeega kama hadhayno magaalooyinkeegana waan tagaynaa aadam laba maamulba ka kala tirsan tihiin adinku hadda waxaa idin matelayaa dowladdeegaanka soomaalida soo ma haboonayn in wax la isla og yahay lala hor fadhiisto canfar ama ciddii kale ee waxdi kala dhexeeyaan inta maamulkuna heshiisyo u gelayo adinkuna aad halkaas sii ka hadlaysaan
maamulka loo yeere anagu maamulkeega ma diidanin madaxweynaheega waan maad aragtay kama hortegayno laakiin hawlo sidana in badan bay dowladda Itoobiya ku qasbaysay maamulada xilliga ku eega la qasbayay haya ay odhanayeen waxbana aynan ka soo baxayn balseed aragtaa xasiiskaan waxaan arkaa Ali Axmed uu wado afar markii aan ka adkaanay gacan saarno oo ku ma taqanay si yar oo noogu jabiyo oo u wado baan arkaa hadii ay sidaa ahayn afar meesha ka dagaaqdo wax afar oo ooli Soomaalinimadeena iska laaban hadii afar baa oolaysa dadkii Soomaalida ku celinana waa waxaan dhici karin anigu waxaan u arkaa hadii rag hayaalo dadkana ku celin layda waxaan dhici karin maan arkaa oo noogu dagayo ciidda kale hal kala qaado sida afar lagu dagaysay weligeed miya waxa yeelayna ma ragga ama dagaalkeena si wadano aan baa ka baxmash anu sidaa baan arkaa kunu noogu dagayaan arkaa ayaa la ilaada Itoobiya waxa hasoo qabta city laga geysanay ciidankeeg uu joogay waa kay dadkeena ay kar hareen waa kay maaragtay afartana waa kay dajiyeen iminkana ciidanka federaalka ee jooga waa kii uu waxa li wuxuu dadka dibdajinteena dhulkooga laga dajinayo oo u qabanayay ma waxba kama jiraan waa federaalka ciidanku waa ciidankii uu waxa li wax ka jiraay ma jiro dadka halka la dajinayo in la ilaaliyo oo ma darakee ciidankoogu ilaaliyo ayaa maragtay ku fiican tahay sax Itoobiya marka heshiiska la hirgelinaysaa dadkeenii barakaca haddii arbaciisa cundhufama lagu celinayaa labada madaxweyne khudbadooda maxaad ka faantay wax hadday ciidan haddii la hirgeliyo haddii arrinkaa la socodsiiyo oo maad aragtay heshiiska hadday Itoobiya ay run ka dhigto run hadday ka dhigto oo dadkaa la celiyo oo laga qaado maad aragtay af maaratay aftida laga qaadayo waxa gacan tahay laakiin anigu waxaan leeyahay waxa la hay magacayga waxa leeyahay Xuseen Diiran Faarax haye waxaan joogaa magaalada Siniile haye waxa weeyin waxaan anigu aaniga arintaas aan u arkaa shirqoolkii kolkoro ma haystay inuu yahay qofkana waxa weeyin ninka muuminka aanan laba goor meel lagama qaniino kow waxay ahayd waa malaha markii afraad iyo markii shanaad waxay tahay mooyaane ciidanka dib waxa loo kala qaado maxay ahayd ay shicibkana maxay halkooga lagu celiyo maanta ugu ma horeyso waa dadka toban goor oo kala dhacday waxa weeyin dee qofka qofka hadii meel kolme toban goor ay wax kugu soo noqnoqdaan inaad wax ka barataan ayaan leenahay haddaan gobolka maxay ahayd ee kilalka Soomaalida haddaan nahay annaku hadalkaas la sheegayo nooma cutamin wuxuuna noogu cutamin magaalooyinka yagii waan dul joognaa waxa weeyin dowladda Itoobiya hadday daacad tahay waa inay dowladda sida halka aan joogno magaalooyinkayga aan galno dadkayagiina annagoo gacanta ku wadano annakuna aan ilaashanno toban goor bay tiri dowladda Itoobiya ciidanka Itoobiya annakaa nabadgelyadooda dadka ilaalinayna wixii ka dhacayna waa la ogaa wixii ka dhacayna waa la ogaa xasuuqii ka dhacay garbaciise dowladda ciidanka Itoobiya sidaabuu wuxuu ka ahaa maaragtay aad buu u durjoogay uu arkayay kama celinay dadkuna dad Itoobiyaan ahay dadkuna dad Itoobiyaan ahay dee cambar un buu la jiray wax Soomaali ah oo ka damqaray oo kugu jiray ma jirin dumar uur la la dooxay ubad iyo ciyaal baa la laayay 500 qof baa meesha ku dhimatay wax ka hadlay oo Itoobiya oo suuq baa dhacay yiriina ma jirto marka kolba haday sidaa tahay waxaas wax noo cutamaya maaha waxa weeyin dadkayaga iyo ciidankayagu waa inay socdaan ay meeshi wala joogaan haday sidaa ahayn waxa weeyin waxaanu waa qorshe kala oo ay dowladda Itoobiya ay noogu tala gashay waxa weeyin waxaan yeelaynana
ماها إبي كرما يالينا هرانا وما يالينا دبنا وما يالينا وحانا ووح سرقالة أو مغضع أو قرصونين أو مرحين أو لبعهين أو صدحين وحان قدر يا كل الكسوامالي لا وحان لاهي مدحدة كل الك إيو شعب كبا وحان لاهي وار طبان قور بانا ندقاية كوبية طبان قور إنا ندقين وحاسي وابوحي نهاي سنة يي وحان لاهي نهاي ولا راه يوم مسؤولية ديو إنكو محطسن دقالك عاد كجرتين هالك هكو جوجنينا واحد محاسي واحد نوع طبان ماها شعب كايو مرحلة وحان لاهي arintaasi waan ka joogsanay waan ka biyadiidnay ma yeelayno kicale tola seed aragtaa waan magacaygu waa jidaal barakaane ku taqan degmo shiniir waxa ay heshiiskaasi waa heshiiskii hore ee lagu tanxin jiray ee xubnaha deegaanka waxa lagu lahaa ee waxa socday wixii hore waxba ka baranay afriqaan ka baranay ee magaraysan lagu xadi jiray Itoobiyaana lama taxmin karto waxaan odhan lahaa ninkaasi waa 15 kilometer ee ka soo dalka leeyahay ee tikada waxaan odhan lahaa waa arin ee tamaa ee aray kuna saaba taana iyo hubkareen lagu soo siiyay qoraya waxaan odhan lahaa waa in la sii wado ee dagaalkii halkii aan doonaynaa markaan gaarno heshiiska la bilaabo laakiin imika heshiis ma jiro inta aan ka gaarno waxaan odhan lahaa mustaqbal cagdar ee waxaan odhan lahaa halka laga sii wado dagaalada iyo difaaca dadka la difaacayo waxaan odhan lahaa bulshadu way dhibatay dadkuna uu naga dhintay waxaan odhan lahaa kadib markaan gaarno baan labada heshiis bilaabayna laakiin intaa ka hor heshiiska Itoobiya ay soo saaraysay inay la soo tacanfarina doonayo heshiis maaha baan odhan lahaa waa heshiis xajira weyan gacana lagu siinaya canfarta waxaan odhan lahaa intaa ka horna ma wada heshiinayna anagii canfar meel lama wada imananay ilaa inta aan dikadayada aan helayno waxaan odhan lahaa dadka la cidinayana damaanadooda ma qaadi karaan Itoobiya ma qaadi karto waayo Germany waa lagu xasuuqay waan ogeyn Germany waxa lagu xasuuqay Itoobiya oo joogta ayaa la xasuuqay waxaan odhan lahayn damaanad waa horaan ka baranay Itoobiya inay heshiis ay dhexdhexaadin ay ka noqoto waxaan odhan lahaa nimana dhexdhexaadin karto waxaan odhan lahaa ninka sida ciidankiisu ha eego ha ilaashado 15 kilometer la sheegayna nooma anaga nooma cunto mayso laakiin hadduu tolmo tan tikada gaadhno ayaan heshiiska wada bilaabay inta korna ma gaadhin lahayn.